إنه هناك تسمى يدك الدقان كان يا ساكك سو توصي إيه ربح حقوق ذي مغنيذنا سو صار أنو حنونا لها مضم أيال يال السياسيين قضم أيال الفرن عن إنه تلين نوعا وحسو صار معنك عاشها وحيلتها إلا قد يقشان يطبن شاني يطبن كاحب نوض شاني يطبن كاحب نوض وان كهرينا إنك هالك فردنا إما تلاتاس أن كل ينهي ولا له إياكنا ويهليا وحل يسكو أقولي سومالي وحكو طاينا ولا هليا وحن كعتنا يا حيدي بانا ذا شرفت له إن أنا ما أنت كوضا مذي سنهي إن أولا له وحل أقبطا ساحي بيال جاليال ولا ليال مذن يال أن وحو ألبا وقتنا سنو من نمضى ومدى سوماليا إيام مرايات دلكينا وكم مقان هل حيدي بانا كلهي هل سنترنا كلهي هدان قبيل وحلو بسي عمينين مرايات دلكينا مالها قبيل وعاصمة قرنكا مقدشة إليكا مالها مدني يا سيحي حير كينا هدي وحي لغوصو دراني وحي معقول لغوصو دراني تضبط الإشياء معنا مثلا تضبط لنو درافري تضبط صوت دول كأوبر وصوماليا والدول كا تولد الدقن تحسد حيرا بارمانكا فلنتا درسوركا اتكست الدقين اي كنوري عشان بحياش وانا ايقا هو بطر بارك ان لقسي يا رايو وحاجر بابا القبلات سديس دلسي سديد دي احتاجنا لو قوري وايو تدول لقيه ابن ايرو الله وحما يتصد كوب صلوات وتنادى وحمان المدينة إلي يقودي الله أبوه وتنادى بآخر السرح وراء لو خلطي سديد التوام قبل كوري سنة التوام كي من سدح عليهم غير على سبتوه قضب كتواتي النبات أعوه حولي ياسي السبر الله قبسد أحلى السبر الله قبسد المجر بل كمان دليد وحلق من دليد ماشاء الله أبوه وحي الاسلقاته ريزولوشن أيوه بسوس عليه بأعلى بانك والله نيال يعني اس ام بتيرن قبل كان والله الشيء وال كم جرت راس لكن رابو ولا قلم this is the reality وعربتي والله والله الشيء لكن هذه ما أنت عاد دار شيء لحسني ولا قول كيس وتجاي دجاج كيس هذه ورب ما هو تبعه لكن أنا ما يكون السؤال كم وهل كان لك عذين هل كان لك أنا أحكي هنا يعني هدي مرة أي قبل هذه ما أمر قبل هذه واحد استقاطين مثل هذه قبل كي بنادنا مرة نقولنا يا أيام تروى كل سؤال بوق هذا تعرف تجيب ولا كل سؤال بوق اللي إحنا كي تديرا كان سلام بين وقتي تديرا أي تاريخ الله سؤال كل سؤال بوق اللي إحنا كي مير كوري مقدسه إن بنادروا كتبنا واسم الدرين إن أحمد مودة أبغى يسترني رشلا ساسة شو سعيد دكتور ديان كأي مير كا 1968 دارش لي قفي أب خلنا على وطن كا بناد حمر وحارسي لو كرس هيدا لو بيزغري دكتور كلا ديان كا أنا هنا إن هذا يقبله labadii kursi waxa ku soo baxay dadka deegaanka ah saasi waxa soo socday sadra sana ka bacad in hadda mataaba jalaan loo bariyo dowlka banaadir waa wax aad loo xumaado siiba waxa jirta leena tiina iskala taadan kululii waxa soo dhaba waxa leena ilaa ku calfo waxa dadka ay leeyeen ilaa ku calfo imaanka imaanka qaad وحيه ضد كل ليجا ما إيش نسوي شقي هنا تكد قدام إن مش ظلم وجرؤ حق ترقي جرته ومثلا لهم وما طلع مثلات كلها آخر السنة تاسم في لين ضد كل عصوب على رجال أما قبلها يقول شو عصوب وحان كبر على جنا يا ظلم إيش كي رأليا حقا يقول ده قال الله عصوب مستوى القدر في حياة ما دام ضد كي هو أي البعض يقول وقت كجري أنا متقن عليه تاس أي صلاة وخادم أنا قام نوسيا البعض يسوى هذا وهذا بغل قبل يقول الأمر هذا اللي قال ورب هذا المجلس وحوي أنا قال دارنا حدث كي ديجي نسكا
waxaan rabnaa tiradaas in la kordhiyo, tiradaas dabal laga dhigo, mar haddii la furay in la badiyo, si qof kasta oo iskaga arka meeshaas annaga aan nabarloon ka noqono. ilaan aan adaabtaga cadaad wax naga kama hela, adaabtaga beelaha wax kama hela, adaabtaga boosaas wax kama hela. This is my country, this is my meeshaan kulashay, meeshaanana waxaan ka sugaya. Dee meeshii hadda ay u qabsataan waa laga fiican yahay, aada baa looga fiican yahay. Sharci dejinta tihiin xaqa waxaa meeshaan wadanka dhigay waxa waa dulmiga, xaqa loo heeliyo dulmiga la iskadaafo. ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi inna allaha laa yudlimu annaas walaakin annaas anfusuhum yadlimuun, dadka ayaga isdulmi. ayadaas dhowr iyo toban suuraday ku jirtaa, marka iska ilaali arrintaas. mudane guddoomiye, warkay waxaan kusoo gabagabeynayaa banaadiri rights maata, banaadiri rights maata. qofkii fahmaya waxa waa xuquuqda banaadiri leeyihiin kama dambeyma cidka dooli karta banaa. wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. xildhibaanada haddaay waa kuu sacbinaya inay kuu qaylinaya aad u qaadat, waa ku taageersanaya carabi xildhibaanada haddaaya. xildhibaanada sharafta leh, waa salaamantihiin. aniga waxaan rabay dhowr qodob aan rabo maanta inaan soo qaato, laakiin xildhibaanada iigu horreeya soo qaatay wax yaraan rabaa inaan taabto. maanta horta gobolka banaadir taariikhdiisa aada looga sheekeeyey. keliya waxaan soo qaadanaa 2008-dii gobolkan waxaa loo dhisay dhamaasta, waxaa loo dhisay council deegaan matala gobolka loo dhisay, deegaankaas oo jira oo si sharci ah loo dhisay, dowladii ka dambeeyey ayaa baabiyeen, siyaasadana loo baabiyeen. inkastoo aan ku faraxsanaa laba madaxweyne oo iska dambeysa Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh inay xoogaa gambadeen gobolka inay ku dhiirtaan meesha laga rabo in madaxweyne farmaajo uu ku dhiirado gobolka horta inuu heliyo, nambar kow. nambar labo, annaga xildhibaano golaha shacabka nahay, saaxiibaana dad isiqaraan nahay, deegaano kala duwan ka nimid, interesti guud oo soomaaliya matalna kuwa gaarna waana quseeyaan. marka waa doodi karnaa, kambeynaan iska samayn karnaa, waa iska codayn karnaa, laakiin waxa la isku aflagaadeeya ama waxa la isku ibsado habeeraatee ma jiraan meeshaan. annaga gobolka banaadir waxaan aaminsannaa haddii aqal sare ay noqoto iyo haddii ay golaha shacabka noqoto, matalaad nambarka ugu badan soomaaliya inuu heli karo. factis hadday data noqoto, nooc kastay noqoto, meelaha qaar aadi maayo, laakiin waxaan aaminsannahay inay tahay magaalo soomaaliyeed oo soomaalidu ku dhan tahay, oo hooya oo sharaf iyo karaamo ummadda soomaaliyeed u haysa. dadka deegaankan waxaan aaminsanahay inay yihiin dad nabadeed sida dhammaan dadka soomaaliyeed bay yihiin. horumar kasta oo magaalada gaartana waxaan aaminsanahay dadka soomaaliyeed inay gaareen. marka xildhibaanada dhibsanaya xalayta waxaan maqlay markaan kambeynka sameynaya xildhibaano kambeyno kale ku jira. marka horta gobolka banaadir yaa reer Hebel loo arkin, ha loo arkin ay tahay magaalada soomaaliyeed, kow waa labo. annaga markii aan kambeynkan bilaabaynay laba option aan ku tashanno, labada optionba waxay ahayd laba option oo nabadeed, wax colaada iyo wax dhibaataa ma jirin. option wuxuu ahaa inaan dhaqanka culimaadiinka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, siyaasiyiinta canshir la galno, kadibna aan ka tashanno, si gaara usoo tashanno, hadday xataa nagu saamaxdo inaan bilaawno shirar gaara mudaharaadyo nabadeed, rabshada maaha nabadeedni, oo aan ku muujinayno inaan bilaawno. laakiin waxaan door bidnay inaan baarlamaanka Soomaaliya asxaabteena ka buuxdo inaan kambeyn ka sameyno. waxaan aaminsanahay maalinba, waxaan kaloo aaminsanahay dad badan activista inay baarlamaanka ku jiraan oo aaminsan, waxaan aaminsanahay. waxaan idin ka rabna waxaa waaye gobolka banaadir aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaanada soo jeediyey 13 sano tirana siiyo. waana caddeyn karaa sababta, sababtuna waa caddeyn karaa xildhibaanmaha salada soo jeeda mana kugu raacsanahay. waxaan rabnaa inaad nala shaqaysiin, garab nagu siisiin, haddii waxyaaba la tabanaa jiraan waa ka wada hadli karnaa. kambeynka cidda aan ka sameyno cod ka rabna waa idinka, idinkaa idinka rabnaa. xildhibaan nala jooga, waxaana rajaynaa sida aad gobolada waqooyi garabka loo siiyey xildhibaanada ka soo jeeda inaad garab noo sii doontiin.
weliba si gaara waxaan uga hambalyaynaa sida garabka loo siiyey xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi dalka. Waxaan rajaynaa banaadirna taasoo kalena iroon tahay. Wasalaamantii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aan qirno maanta inay tahay maalin taariikhi ah. Laba maalin taariikhi inay tahay aan qirno maanta laba shay baa isku xigsaday oo wada taariikhi ah go'aanada baarlamaanka uu gaaray. Mid waa midka ku saabsan matalaadda gobollada waqooyi. Aniga kala hore sharcigii doorashada markii halkan laga baasmareynayay waan diiday. Waxaan u diidayna waxay ahayd special provisions-ka hadda aan ansaxinay oo gobollada waqooyiga aan u ansaxinay ayaa waxaan rabay in lagu dhex daro sharciga maartay maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka. Nasiib wanaag waa lis haleelay, dib baa laysu qabtay. Hadda gadaal baa laga keenay, wixii laga gaabiyeyna waa la saxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa maalin taariikhi ah. Ka gudub, hadda waxaan ka hadlaynaa matalaadda xamar Muqdisho oo matalaaddaasna waxay ku saabsan tahay ma aha aqalkan baarlamaankan ma aha aqalka sare ayay ku saabsan tahay. Marka haddii mar matalaad la soo qaado, walaalayaal, dhowr weji ayay leedahay. Weji waxa waaye historical demographic aspect. Xamar yaa deganaan jiray, lagu xushmayn jiray. Laba klaan baa deganaa oo hawiye ah, maarata banaadir iyo hawiye kale ah, afka laga qarin maayo oo mudulood iyo reexaman ah. Anaga mindiyahana aan neefkana aan qalanno, mindiyahana aan qarsanno, yacni wax weyn maarata maxaa ma keen faa'iida ma keenayso. Marka xaaladdaas iyadoo la ixtiraamayo ereyadeeda si fiican u dhageysta oo dadkaas priority la siinayo ayaa markay timaado, haddana xamar reality cusub baa jirta oo aan laga boodi karin. Is the capital city of the Federal Republic of Somalia. 3 million haddayna ka badneen, ilaa haddaan hoos u dhigo 2 million baa ku nool. Adeero ishaynayna idinku dhicin. Isha 2 million 6 kursi cidda loo qoondeynayo walaalow hunguriga isha ka bixiya. Dadka xamar degan waa Soomaali oo dhan 4.5 ko dhan baa degan. Hala kala badsado hawiye aan siino inta ugu badan, weliba aan ku xijinno walaalahayna banaadiriga ah 2-3 reeraha kale ee harayna adeero hal xuso. Saasay national capital ku noqon kartaa xamar. Haddii kale deegaan reereed la ku ekaanaya, caasimad baan sheegaynaa, yacnii war ha loo hubiyo xoogaa mara qarameed ha loo hubiyo, yaa hog qarameed ha loo hubiyo caasimad. Sidee loogu hubin karaa? Tiradan ha la kordhiyo. Tiradan walaalayaalow ha la kordhiyo. Authority-geeda gacanta inay ku jirtaa. Maanta ayaan go'aankeeda gaari karnaa.
بري هدي أي نقف كتو إلس عل كامبيو ما في أنا أو political under representation of the majority and the representation of the minority I mentioned to you. Erigas degista ya under representation of the majority wa Somali win or done ya your representation of the minority in the historical population ka ahayd kaliya lagu ko walaal waxaan idin ka codsanayaa marka hadalka dheeraan maayo waad fahamteen baan filayaa fariinta aad baa u fahamteen baan filayaa yaanan iskuursanin yaan sed bursi usan gelin yaanan maarte maxaa la yiraahdaa maxaa la yiraahdaa quuri waayto wax la yiraahdo iisan gelin soomaali baa wadanahay xamar waa wada nimid waa naga wada dhexaya 16 baa wadana waa wada degannahay waxna bila lambar na bila kulligeyna oo aan ku wada faraxno kii ay u yartaa iyo kii ay u badan tahayba yaa meesha ha la keeno intaas waa aniga fariinta aan rabay inaan meesha maanta soo dhex dhigo waana mahadsantiin thank you warbaahinta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu mudanayaal iyo marwooyin xikmad carbeed baa waxay leedahay هذا الجديد وأبوه قديم فلا تلد الحي أرنبا ما قرت عسيب كهذا جرو أبيه سوى قديم بكيلنا أبي سمعنا له حمر تاريخيا هدانا مرك هور ليس حسوسين هدا يرتنا سيدا أيضا إلوغو هلو أيدي قومل كبنادر كريتي كبادن أيا أبوه ميس هدانا إيران ويفتيميو gudoomiyihii hore halkan soo istaagay walaalkeenna Jelani Iker ayaa wax yar ka taataabtay anoo horta u mahadcelinayo gudoonka iyo gudigii ka soo shaqeeyay gudoomiyaha iyo xogeeyihii ee noo akhriyay ra'yiga ee ayaga ay ku soo salaysiyeen iyo saaxiibo fara badan ee ayagana ka hadlay halkan xamar markeedii hore waxaa la isku oran jiray afar degmo oo la dhihi jiray afar xamar afartaasi degmana waxay ahaayeen xamar jajab xamar weyne shingaani iyo wardhigley oo hadda warta nabadda la yiraahdo maantana 17 degmo waaye iyo boondheere oo shan ku ahayd afwan dadna 7 yiraahdaan cabdilcasiis iyo waxay ku daraan maartay laakiin xamar marka la yiraahdo xamar al-qadiim ma garsaya oo xamartii ahayd taariikhiyan degmooyinkeedii waa la yaqaanaa xamarta cusub ee hadda maanta aan dhex joognana waa xamar 17 degmo ka kooban wax waliba marka lagu salaysiinayo gobolka banaadir maanta wuxuu ahaa marka la yiraahdo gobolka banaadir labada shabeelle shabeelaha hoose iyo shabeelaha dhexe iyo xamar oo la isku daray ayaa la isku oran jiray gobolka banaadir oo xuduudiisa bari marka badda ay ka xigto dhinaca waqooyina jowhar bay ahayd oo meesha ugu dambeyso magaaladeeda ee ay xuduudda lala hiiraan dhinaca galbeedkana waxay ahayd wallaweyn dhinaca koonfurna waxay ahayd baraawe gobolkaasi banaadir la isku oran jiray intaasi oo ayada ay ahayd maanta waxaa ka taagan gobolka banaadir oo la isku yiraahdo 17 degmo lixdameeyadii waa lagu gabood falay muqdisho degmooyin ee maanta caadi iska ah ayaa ka kuraas badmayd xamar waxay lahayd 2 mise 3 walaalkeena Jeelaani sida uu sheegay 2 keliya ayay lahayd buur hakaba ayaa 7 lahayd bula burda ayaa 600 ay lahayd jiriiban ayaa 5 lahayd degmooyinkii waaweynaa Boosaaso Hargeysa Burco magaratay ee Beledweyne ee maaragtay halkaas kulli garowe waxaan oo dhan degmooyinka waaweyn degmooyin yar yar ba ka tii kuraas badnayd waxyaabihii khiyaamooyinkii lixdankii dhacay bay ka mid tahay
oo ay la irdhoobeen ilaa yoomana hada marka aad fiirinaysid ee walaalaha Soomaaliyeed ee hadda maanta wax badan koonfur lagu eedeynayo ee ayaga dood ay qabaan maanta marka waxay taagan tahay mudane gudoomiye annaga marka hadii ay shalay xamar laba kursi lixdankii la siiyay maanta aan rabno inaan soo celino cadaaladdii hadday shalay ay dulmanay maanta ayadu laftirkeeda xamar sidee baan rabnaa inay dulmigii uga baxdo oo aan xamar aan u siino waxa ayada ay u qalanto iyaga iyo dadka ku nool xamar dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool dadkii ay ku noolaayeen sida ayaga hadda ay u noqon doono qaabka ay wax u qaybsan doonaan su'aal baa ka taagan waa meesha matalada aniga mabda'iyan waxaan qabaa xamar inaanan maanta 87 iyo wax la mid ah aysan xal u noqon karin ugu yaraan waa inay heshaa 13 ugu badnaana waa inay heshaa 15 waa in isla markaasna ay timaadaa golo deegaan ma hayno ilaa ay hadda golo deegaan wax la yiraahdo sababtoo ah duqii magaalada iyo gobernatorihii hal qof baa isku ah laakiin berigii hore duq magaalo iyo way kala saarnaayeen iyo gobernarka waxaana dooranayay golaha deegaanka hadda laakiin waa magacaabis inaynan noqon karin golaha deegaanka marka la dhiso ee maamulka gobolkana la siiyo xuquuqdiisa in aanan ahaanaynin mid magacaabis ku imaanaya ee balse ee doorasho ay ku imaanayso meeshaas ee muranka uu ka taagan yahay ee walaalaha Soomaaliyeed la rabo anaga shacbi aan ka turjumaynaa shacbiga siduu u fakarayo waa inaan ka soo qaadanaa minitiska sideebay dadka xamar ay u fakarayaan sideebay doonayaan in xamar loo qaybsado haddii maanta la siiyo xubno bal waxay leeyihiin xamar annagaa u dhalanay oo waxa waaye marka ma waxaan leenahay xamar waxa iska leh ciddii u dhalatay bal waxay leedahay aniga waa ku dhashay ma waxaan leenahay hala siiyo iyaduna qoladii u dhalatay ku dhalatay bal waxay leedahay aniga waa ku dhaqmay wixii la sheegi lahaa waxaan u maleeyaa xadamaanad badankood inay sheegeen waxaan si fiican oo sharaf leh oo maaragta wanaagsan uga hadlay gudoomiye ku-xigeenkeena hore Jeelaan Nuur Iker Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Cabdulxildhibaanka ka hadlay xildhibaanada ku-xig oo dhan ka hadlay intii ilaa ay hadda hadashay waxaan u maleynayaa in dhinac hal dhinac loo wada waday taasoo ah gobolkan Banaadir in xuquuqdiisa la keeno oo baarlamaankan annaga maanta aan membarka ka nahay golaha shacabka annaga maanta membar ka nahay fadligeeda uu qaato sharafteeda uu qaato darajadeeda uu qaato waana kaga mahadcelinaa xildhibaanadoodana aada uga mahadcelinaa runtii sida oo qiirada leh oo qof walba afrunti ah oo u dareensan yahay arrinta gobolka Banaadir aniga waxay ii tahay maaragtay qayb ka mid ah gobolka Banaadir waxyaabihii ka maqnaa maanta in la gaarayo marka waa si aan iskaga hilmaamin waxaan rabaa gudiga inaan xasuusiyo meesha aa ku qorteen qoondada matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ku qoran waxaana gobolka Banaadir waxyaaba badana ka maqan arrintan waxay daaweynaysaa keliya aqalka sare marka meesha waxaan jeclaan lahaa in laga saxo ee aqalka sare lagu siyaadiyo sida walaalay ay sheegeen gobolka Banaadir iyo maqaamkiisa iyo inuu maarata gobolka Banaadir uu maamul u madax banaan yahay uu yeesho dastuurka aneysanna waxaa la ansixiyey 1 Agoosto 2012 maantana waxaa la joogaa 2028 kasoo wareegtay dadka shacab ku nool gobolka Banaadir 8 waxay sugayeen qodobka 9aad artikalkaasi in laga hadlo oo loo suubiyo maqaamka gobolka Banaadir ilaa iyo hadda wax kasoo socdo ma leh waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhowr bilood ka hor waxaan idin keenay mooshin aan kaga codsanayno gudoomka in meesha la soo dhigo oo laga hadlo gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa hadday maamul loo suubin lahaa maamul goboleed ay noqon lahaayeen maamulka iyo waxa ayaga dadka maamula ay dooran lahaayeen lacagahooda ayaga ay maamulo lahaayeen ilaa iyo hadda mooshinkaasi mana naloo qaybin mana laga shaqeyn horta waxaan u mahadcelinaa xildhibaanada sharafta leh oo mooshinkaasi nagu taageeray oo noo saxiixay kuwa kale aan saxiixin ee lagu qabsadayna waa ka cudur daaranaa waqtigan ugu yaraa maana xildhibaanada oo dhan waxay u ahaayeen diyaar inay saxiixaan oo gobolka Banaadir xuquuqdiisa iyo soo celintiisa iyo maqaamkiisa in laga wada hadlo
waxaan rabaa codsi inaan u jeediyo guddoomka in markii laga gudbo matalaadda aqalka sare oo haddana horyaallo in ay noo qaybiyaan mooshinka isaga ahaa xildhibaanadan sidaan maaragtay u wada hadlaayo ay ra'yigooda uga dhiibtaan sida gobolka banaadir uu helaa xuquuqdiisa kale oo dhamman oo dhamman oo hadday tahay inay ismaamulaan hadday tahay inay maamul goboleed ay yeeshaan haddii ay tahay nooc walba ay tahayba mana rabo in loo fahmo markii laga hadlaayo gobolka banaadir iyo contribution-ka waddanka uu u geystay maaha inaan xaqeynayna dadka kale ee gobol gobollada kale ku nool laakiin waxaan rabnaa shacabka gobolkan degan culayska ay qaadeen sabarka ay yeesheen contribution-ka weyn oo dowladnimada soomaaliyeed ay ku taraayaan inaan annaga nafteenna aan garanno oo baarlamaankani ama golaha shacabka maanta aan joogno uu sharaf ku yeesho in dadkaasi xuquuqdooda ay helaan oo ah inay maamulkooda soo doortaan inay helbistajkooda ay yeeshaan waxyaabaha oo maanta aan ka hadlayno oo dhan oo hadda loo keenay matalaadda aqalka sarena waa wax xal lagu raadinayo sidaa ogtihiin dastuurkeenna oo sideedda sare dhisan qodobo fara badanaa la dulmaray oo aan la dhowrin haddana waxaa lagu dulmarayay in maslaxadda soomaaliya laga ilaaliyo qof soomaali oo sheeganayay in sheegashadiisa la xaliya loo suubinayay waxaan rabnaa iyadoo meeshaas laga fiirinayo inaan nala dhihin maaragtay aqal sare ama sanad state keliya uu matala annagoo og maanta maamul goboleedyada qaar inay ku joogaan kaarayaal dowlad dariska inay ku joogaan aysan ku dhisneen rabitaan shacabka uu soo doortay aysan ku dhisneen ama rabitaan dadka iraalka u noqday aysan ku dhisneen marka waxaan rabnaa annagoon is-eedeedeen ama aan wax iska sheegin oo iswada jecel inaan gobolka banaadir aan siino afar sano ayuu wuxuu dhisnaa aqalka sare sharci darrona ku dhisnaa maxaa dhacaya aqalka sare wuxuu leeyahay dadka aqalka sare waa inay ka koobnaadaan 18 gobol gobolka banaadirna waa ka maqnay taas nafteeda soo sharci darro maaha qofkii qadiyey aniga ma rabo inaan dad eedeeyay hore ama aan madal iyo dad kale eedeeyay ma rabo waxaan rabaa inaan sheego in qodobada meelaha qaar ay ku jabnaayeen maanta annaga aanaa joogno maanta xeer baan disuubino oo doorasho waxaan ahanay gobolka banaadir matalaadiisa hala maaragtay ha lagu soo daro waa sharaf annaga aan qaadanayno maanta waa abaal aan gashanayno dadka shacabka gobolka banaadir waxaan rabaa walaalayaalo codsi waaye waa weydiisasho waaye ma lihi qofkaan codeyna qofka codeeyo ha iska jiro ma lihi waxaan rabnaa dhammaanteenba inaad arrintaasi nagu taageertaan sida qodobadii hore kii haweenka aad dhammaanteen u taageernay kii gobollada waqooyi aan dhammaanteen u taageernay waxaan rabnaa gobolka banaadir in matalaad uu ku yeesho aqalka sare afar sano soo socoto sida walaalkay uu sheegay maaragtay guddoomiye jeelaan inuu dhiigan in 14 looga dhigo oo aan u qorsheenno haddii ilaah raalli ku noqdo waana mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.